kenya ayaa ku dhawaaqday hini dab u fareystay xuduudaha mandheerah ay soomaaliya la wadaagto taasi oo qeybka ah dadaalada lagu hagaajinayo ammaanka xuduudaha iyo la dagaalanka badaecooyinka kotarapaanka kenya ayaa sheegtay in qorshaha dib loogu furayo xuduudka mandheera ay la wadaagto soomaaliya uu heer gebageba ah marayo kadib wadatashi heer sare ah oo labada dal ay yeesheen wasiirka amniga kenya oo ka hadlay booqosho uu ku tegay magaalada mandheera kadib ayaa sheegay in dibufurista xadka soomaaliya ay wax badan ka bedeli doonto ammaanka xuduudaha isla markaana ay joojinayso dhaqdhaqaaqyada badeecadaha kontrabaanka ah ee loo isticmaalo in lagu maalgeliyo dhaqdhaqaaqyada argagixisada waxaan farnay kooxaha ammaanka ee gobolka inay la farhiistaan hay-adaha dowladda ee halkan u jooga ayna ka mid yihiin kuwa xuduudaha iyo socdaalka ayna qiimeeyaan shuruudaha ayna kusoo gudbiyaan macluumaadka muddo toddobaad gudihiisa si noogu suurtogasho inaan dib u habeyn ku samayno xarumaha xuduudaha oo aanu dib u bilowno soohdinta ayuu yidhi xiritaankan xadka ayaan dadka ka joojin inay si sharci darra ah xadka uga gudbaan ama ayalaabu taariibiyaan kenya ayaa xiratay dhammaanba xuduudaha dhulkaah ay la wadaagto soomaaliya sanadii labadii kun iyo labaiyo tobankii si ay u joojiso duulaanka al-shabaab waxaana meelaha ka mid ah mandheera iyo sidoo kale kuwa laamu wajeer iyo gaarisaa